بسم الله الرحمن الرحيم. مدحوينها الدولة بنتلاند مدن سعيد عبد الله الدني وحاو مانتا كورميري وزاردها عافيماتكا قرشينتا بيرها iyo waraabka iyo deegaanka waxa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo kormeerka ku bilaabay wasaaradda caafimaadka oo xarunta dhexe booqday halkaas oo mas'uuliyiinta wasaaradda ay ku soo dhaweysay kadibna waxa uu kulan la qaatay mas'uuliyiinta agaasinka guud iyo shaqaalaha. madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta sida shaqada ay u socoto gaar ahaan dadaalada ay wasaaraddu ku jirto ay kula tacaalayso cudurrada faafa sida shuban biyoodka iyo cudurrada kale iyo waliba kuwa waxyaabaha u qorsheysan wasaaradda si loo horumariyo caafimaadka Puntland guud ahaan. madaxweynaha ayaa kula dardaarmay inay halkaasi hawlaha ay u hayaan bulshada Puntland guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ka sii wadaan. intaas kadib madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu sidoo kale maanta kormeeray wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada halkaasi oo uu ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasinka guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. waxa uu kulan la qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka kala hadlay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni sidii Puntland ay wala jaan qaadi lahayd adduunku sida uu la tacaalayo isbeddelka cimilada. madaxweyne Deni waxa warbixin shaqooyinka socda iyo kuwa qorsheysan ka dhageystay mas'uuliyiinta wasaaradda. waxa uu sii gudbay oo sidoo kale kormeeray wasaaradda beeraha iyo waraabka halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta wasaaradda. waxa uu iyagana warbixin ka dhageystay shaqada socota waxaana uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa in dadka reer Puntland ay noqdaan kuwa isku filan, in loo horumariyo beeraha, laga faa'iideysto beeraha iyo waraabka si wax soo saarka Puntland guud ahaan ka soo maray bakor loogu qaado. madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay xarunta dhexe ee wasaaradda qorsheynta. waxa uu kulan la qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda oo warbixin ka siiyay shaqooyinka socda iyo kuwa u qorsheysan. intaas kadib waxa uu kulan guud la qaatay guud ahaanba mas'uuliyiinta agaasiga guud iyo shaqaalaha iyo waliba waxyaha gaarka uga shaqeeya qorsheynta. waxa loo soo bandhigay istaraatiijiyado kala duwan oo lagu horumarinayo wasaaradda qorsheynta si loo horumariyo mashaariicda guud ahaan Puntland ka hawlgala, loo dardargeliyo kuwa socda kuwa kaleena loo hal abuuro iyagoo lagu sareeyo baahiyaha guud ee dadka Puntland gaar ahaan iyadoo mashruuc kasta oo Puntland ka fulayana lagu sareeyo baahida deegaanada Puntland. madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu kula dardaarmay mas'uuliyiinta wasaaradda inay sii horumariyaan qorshayaashooda shaqo, inay sii horumariyaan dadaalada ay wadaan, inay dardargeliyaan shaqooyinka socda kuwa kale ay hal abuuraan. waxa uu sheegay inay tahay waajibaad dawli ah oo bulshadu ay ku aamintay mas'uuliyiinta Puntland oo dhan in dadka si wanaagsan bulshada guud ahaan loogu shaqeeyo. kormeerka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu ku tagay qaar ka mid ah wasaaradaha waxa ka qayb ka ahaa oo ku weheliyay wasiir dawlaha madaxtooyada mudane Cabdi Fataax Maxamed Cabdunuur iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada mudane Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan. waxa uu kormeerkan salka ku hayaa dardargelin shaqo iyo in la tayeeyo adeega dadweynaha loo hayo. waa mahadsantiin.